kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada wararka habeenimo qodobada aad ku maqli daawan doontaana waxa kamida xaaladda caafimaad ee Muqtar Ruubow Cali Aba Mansuur oo halis ku jirta iyo xildhibaano kulan degdeg ah isugu imaanaya Mareykanka oo war cusub ka soo saaray xaaladihii ugu dambeeyay ee weerarka saldhiga Mandabay ee dalka Kenya Al-Shabaab oo baahisay sawir muujinaya weerarka saldhiga Mareykanka ee Lam qodobadaas iyo kuwa kale ayaad warka ku maqli daawan doontaan iminkana u diyaar garoobay daawadayaal iyaga oo faahfaahsan xildhibaan Idriis Cabdi Takar oo kamid ah xildhibaanada baarlamaanka dawladda federaalka ee ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa soo jeediyay in loo midoobo arrinta Muqtar Ruubow Cali Aba Mansuur oo weli u xiran dawladda Soomaaliya dawladda federaalka ayaa soo xirtay Muqtar Ruubow Cali Aba Mansuur oo mar ka tirsanaa Al-Shabaab dhamaadka sanadkii 2018 kadib markii uu isku soo sharaxay doorashada Koonfur Galbeed waxaana xildhibaan Idriis uu sheegay in xaaladiisa caafimaad aad u xun tahay kadib markii uu dhowr maalmood ka hor cuntada ka soomay warbaahinta ayaa khamiistii baahisay in ehelada Muqtar Ruubow ay sheegeen in uu muddo 3 maalmood ah cuntada ka soo maray xilligaasi isla markaana xaaladiisa ay sii xumaanayso mid ka mid ah eheladiisa oo magaciisa lagu sheegay Nuunow oo la hadlay warbaahinta maxalliga ee Muqdisho ayaa waxa uu sheegay inaysan garanayn sababta iyo sidoo kale aan loo ogoleyn in ay arkaan balse lagu wargeliyay in muddo 3 maalmood ah uu cuntada ka soo manaa oo uusan waxba cunin si kastaba ha ahaatee xildhibaan Idriis Cabdi Takar oo muuqaal ku gudbinaya baraha bulshada ayaa u sheegay xildhibaanada baarlamaanka dawladda federaalka ee ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya in ay isugu yimaadaan kulan sida ugu dhaqsiyaha badan isla markaana xaaladda ay meel saaraan xildhibaanka ayaa waxa uu u sheegay xildhibaanada kale in loo baahan yahay mowqif adag in ay ka qaataan arrinta Muqtar sidoo kale waxa uu ku hanjabay in ay isaga tagayaan dawladnimada haddii aan loo fulin rabitaanka ay isku raaci doonaan sidoo kale xildhibaanka ayaa waxa uu wax badan ku soo celceliyay in go'aanka ay ka qaadan doonaan haddii aan la sii deyn Muqtar Ruubow ay kalsoonida kala laaban doonaan dawladda federaalka waqti yar oo ka hor ayay ahayd marka uu muuqaalka baraha bulshada kaga soo muuqday wuxuuna soo jeediyay sidoo kale in ay galabta isu yimaadaan arintan ayaa imaanaysa xilli laga dayrinayo xitaa badqabka Muqtar Ruubow Cali Aba Mansuur oo la xasuusto inuu isku soo dhiibay dawladda waxaana la sugi doonaa go'aanka ka soo baxa iyo haddii ay isu yimaadaan xildhibaanada Koonfur Galbeed ee ku jira baarlamaanka dawladda federaalka iyo sida ay noqon doonto falcelinta dawladda ka hor kulanka iyo waliba kadib daawadayaal haatan ku soo dhawaada xogta aan idinka hayno weerarkii Al-Shabaab ay saaka ku qaadeen saldhig military oo ciidanka Mareykanka iyo kuwa Kenya ay ku sugnayeen oo ku yaala gobolka xeebta ee dalka Kenya taliska ciidamada Mareykanka ee Afrika ee AFRICOM ayaa xaqiijiyay in kooxda Al-Shabaab ay weerar ku soo qaadeen saldhiga Mandabay ee gobolka Lamu isla markaana ciidamada Mareykanka iyo kuwa Kenya ay iska caabiyeen weerarka Al-Shabaab bayaan ka soo baxay AFRICOM ayaa lagu yiri annaga oo la shaqeynayna saaxiibadeena Kenya saldhiga ciidamada cirka waa la nadiifiyay waxaana wali socda hanaan si buuxda loogu sugayo AFRICOM ayaa sheegtay in war saxaafadeedka dhowrka ah ee Al-Shabaab ka soo saartay dhacdan ay yihiin kuwa lagu buunbuuninayo xaaladda amniga ee saldhiga dhaqankan waa mid caadi u ah ururkan argagixisa ayaa lagu yiri qoraalka Al-Shabaab waxay doortaan been cadaadis iyo waliba in ay awood u adeegsadaan sara u qaadida sumcadooda si ay u abuuraan warar been abuuraha waxaa sidaasi yiri agaasimaha howlgallada AFRICOM Major General William waa muhiim in loogu jawaabo Al-Shabaab halka ay taagan yihiin si looga hortago faafitaanka kansarkan ayuu yiri generaalka AFRICOM waxa ay sheegtay in xaaladda amni ee Mandabay ay tahay mid aan fadhiin Al-Shabaab waa urur argixiso oo aan arxan lahayn waa koox ku xiran Al-Qaacida oo raadinaysa in ay dawlad Islaamiya ka aasaaso bariga Afrika si ay meesha uga saaraan saameynta reer galbeedka iyo waliba fikradahooda gobolka joogitaanka Mareykanka ee Afrika waa mid muhiim u ah dadaalada looga hortagayo argixisada ayuu yiri generaalka AFRICOM waxa ay sheegtay in qiimeyn hordhac ah ay muujinayso in waxyeelo ay gaartay qalabkii yaalay saldhiga isla markaana ay socoto qiimeynta shaqaalaha saldhiga dhinaca kale tan Al-Shabaab ayaa baahisay sawirro muujinaya weerarka saldhiga Mareykanka ee Lamu
xooga al-shabaab ayaa baahisay sawirada weerarkii saaka ay ku qaadeen saldhigga ay ciidamada Mareykanka ku lahaayeen Lamu. Mu'asasada al-Khataib oo ah garabka warbaahineed ee al-shabaab ayaa faafisay sawirro ay ku sheegeen in ay hordhac yihiin oo muujinaya dagaalyahanada al-shabaab oo ka dagaalamaya gudaha saldhigga ciidanka Mareykanka. Sawirada ay al-Khataib faafisay ayaa waxaa laga dhaxarkaya dagaalyahanada al-shabaab oo gudaha saldhigga ku gubaya diyaaradaha dagaalka ee Mareykanka oo yaalay gudaha saldhigga. Taliska howlgallada Mareykanka ee qaaradda Afrika ee magacooda loo soo gaabiyo Africom ayaa xaqiijiyay in saldhigga ay ku leeyihiin gobolka Lamu ee Kenya ay beegsatay al-shabaab. Wax faahfaahin dheeraad ah kama bixin Africom khasaaraha guud ee ka dhashay weerarka oo qaraxyo ku bilowday sida la sheegay. Wargeyska Daily Nation ee kasoo baxa dalka Kenya ayaa booliska kasoo xigtay in 5 qof oo ka mid ah kuwa weerarka looga shakisan yahay la xiray. Warbixinta booliska ayaa lagu sheegay in 3 diyaaradood oo nooca dagaalka lagu burburiyay weerarkan oo aroornimadii saaka lagu qaaday saldhiga. Al-Shabaab ayaa u muuqata in ay kordhisay weerarada ay ka fulinayso gudaha dalka Kenya. Dhawaan ayayna ahayd markii ay weerar ku soo qaadeen Basra Kaabaha oo u socday gobolka Lamu. Dawladda Kenya ayaa goorsi horeysay diyaaradaha u duulaya gobolkaasi mamnuucday, balse goor dambe oo maanta ah ayaa diyaaradahaasi la fasaxay. Daawadayaal, wixii warar ah ee arrintaasi ku soo kordha halkan ayaad kala socon doontaan. Dalka Iran, kumanaan qof oo baroor diiq sameynaya ayaa maanta isugu soo baxay wadooyinka magaalada Ahvaz si ay halkaasi ugu qaabilaan meydka Qasim Suleimani oo ahaa jeneraal ay Mareykanku ku dileen duqeyn magaalada Baqdaad ka dhacday Jimcihii. Dadka baroor diiqda sameynayay ayaa xabadka gacmaha ku garaacayay iyaga oo ku luuqeynayay Mareykanku hadhinto. Wakaaladda wararka ee Iran ee loo soo gaabiyo Irib ayaa daabacday sawirro naxashka Suleimani oo lagu duubay calanka Iran. Caasimada Tehran, xildhibaanada baarlamaanka Iran ayaa ku luuqeynaya Mareykanku hadhinto. Suleimani ayaa ahaa sirkaalka Iran u qaabirsanaa Bariga Dhexe, isla markaana waxaa la rumaysan yahay inuu ahaa ninka labaad ee ugu awoodda badan Iran. Dilkiisa waxaa sare u sii qaaday xiisadda u dhaxaysa Mareykanka iyo Iran. Hoggaamiyaha ruuxiga ee Iran Ayatollah ayaa ka digay argoosi adag. Madaxweyne Trump ayaa bixiyay amarka weerarka lagu dilay Suleimani. Madaxweynaha Mareykanka Trump ayaa Iran ugu hanjabay in Mareykanka uu qaadi doono weerarro lagu bartilmaameedsanayo 22 goobood oo muhiim u ah Iran waliba si dhaqsiya ah oo adag. Hadalka Trump ayaa daba socda dilkii Mareykanka u geysay General Qasim Suleimani, iyadoona Iran ay wacad ku martay in ninkaasi ay u argudi doonto. Trump ayaa bartisa Twitter-ka soo dhigay fariin uu ku sheegayo in Iran ay si adag u hadlayso oo ay bartilmaameedsan doonto goobo gaar ah oo muhiim u ah Mareykanka. Dhinaca kale, dhowr qarax ayaa gelgelay agagaarka magaalada Baqdaad saacado uun kadib baroor diiqdii magaalada Baqdaad loogu sameeyay jeneraalkii militariga Iran Qasim Suleimani iyo taliyihii maleeshiyaadka Ciraaq ee Abu Mahdi al-Muhandis, kuwaasi oo Khamiistii lagu dilay weerar Mareykanka uu fuliyay. Qaraxyada ayaa waxaa lala beegsaday aagga cagaaran ee u dhow safaaradda Mareykanka iyo garoonka diyaaradaha ee Beled oo ay ku yaalaan guryaha xoogga Mareykanka, waxayna ila wareejin laga helayo ciidamada ammaanka Ciraaq sheegayaan inaysan jirin cid waxyeelo ay ka soo gaartay qaraxyadaasi. Hoggaamiyaasha Iran ayaa wacad ku maray in ay argoosi u sameyn doonaan dilkii General Qasim Suleimani oo uu Mareykanku u aqoonsanaa argagixiso. Ma jirta ilaa iyo haatan cid sheegata inay ka dambeysay weeraradaasi, balse xoogga taabacsan Iran ayaa lagu eedeynayay in ay ka dambeeyaan weeraradii dhowaan ka dhacay Ciraaq oo lagu bartilmaameedsaday goobo muhiim u ah Mareykanka. Waatay sidii wararkaba aad ku maqleyseen, maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab ayaa saaka waabirigii weerar culus ku qaaday saldhig military oo ku yaalla gobolka Lamu ee Kenya oo ay wada isticmaalaan ciidamada Mareykanka iyo kuwa dalkaasi Kenya. Taliska Mareykanka ee Afrika ayaa xaqiijiyay weerarka ay Al-Shabaab ku qaaday saldhigga diyaaradeed oo ku yaalla deegaanka Manda Bay ee Lamu, wuxuuna talisku sheegay in warar hordhac ah oo arrintan ka soo baxaya ay muujinayaan in uu jiro khasaare.
booliska Kenya ayaa sheegay in weerarka al-shabaab la iska caabiyay 4 milishiya dahna halkaas lagu dilay al-shabaab ayaa dhinacooda sheegtay in weerarkaasi ay ku burburiyeen 7 diyaaradood iyo 3 baabuurta militaryga ah saldhigan ayaa waxa ku sugan ciidamo Mareykan ah oo tababar dhinaca argagixisada ah siiya dhinaca argagixisada dirirka ah siiya ciidamada bariga Afrika ee Soomaaliya taageera warbixintan waxa Nairobi ka soo diray Qadar Maxamuud Xareed weerarkan ay saaka waa barigii ay milishiyadka al-shabaab ay ku qaadeen saldhiga ee ciidamada Mareykanka iyo kuwa Kenya ay ku leeyihiin deegaanka Manda Bay ee gobolka Lamu ee Kenya ayaa lagu soo waramayaa in markii hore uu ku bilowday gaari walxaha qarax laga soo buuxiyay oo lala beegsaday irida saldhiga iyadoo intaasii ka dibna uu bilowday dagaal toos ah oo dhexmaray milishiyadkii al-shabaab ee weerarka soo qaaday iyo ciidamadii saldhiga ku sugnaa ilaa iyo hadda warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaaraha rasmi ah ee dagaalka ka dhashay hase yeeshee afayeenka ciidamada militaryga ee Kenya Colonel Paul Injuguna oo ka hadlay weerarkan ayaa sheegay in ciidamadoodu ay iska caabiyeen weerarkii ay ku soo qaadeen milishiyadka al-shabaab kuwaas oo isku dayay sida uu sheegay in ay qabsadaan saldhiga halkaasna ay ku dileen 4 kamid ahaa milishiyadkii weerarka ku soo qaaday saldhiga goob joogayaal ka agdhowaa saldhiga la weeraray ayaa sheegaya in saaka 8 subaxnimo la arkayay qaac madow oo cirka wada qabsaday iyo sidoo kale rastaas muddo socotay oo la iswadaarsaday waxa adag in la helo xogta dhabta ah ee goobta uu weerarka ka dhacay waxana wararku ay sheegayaan in weerarka saldhiga ka dhacay uu sababay khasaare kala duwan oo soo kala gaadhay labada dhinac warbaahinta gudaha Kenya oo soo xiganaysa ila wareedyo dhanka amniga ah ayaa baahisay in weerarka lagu gubay ilaa 4 diyaaradaha qumaatiga kaa oo ay leeyihiin ciidamada Kenya iyo kuwa Mareykanka kooxda al-shabaab ayaa war ay ka soo saartay weerarka ay ku qaaday saldhiga Simba ee Lamu waxa ay ku sheegtay in weerarkaasi ay ku geysatay khasaare xoogan warbaahinta ku hadasha afka al-shabaab ayaana aad u soo gudbinaysa sawirro iyo muuqaalo muujinaya in milishiyadku ay gudaha u galeen saldhiga taliska ciidamada Mareykanka ee Afrika ee Africom loo soo gaabiyo oo isna war ka soo saaray weerarka ayaa xaqiijiyay in la weeraray saldhigoodii Simba ee Lamu hase yeeshee waxa uu talisku beeniyay warar ay al-shabaab soo saartay oo ahaa inay diyaarado badan ay ku gubtay dagaalka khasaare badanna ay ku geysatay sidoo kale dawladda Kenya ayaa gabi ahaanba joojisay diyaaradihii maanta aadi lahaa magaalada Lamu kadib khatar dhanka amniga ah oo ka jirta deegaankaasi agaasimaha hay'adda duulista hawada ee Kenya Gilbert Kibey ayaa sheegay in sababa amni darteed ay u joojiyeen duulimaadadii maanta aadi lahaa magaalada Lamu ilaa hadda dawladaha Kenya iyo Mareykanka ma aysan sheegin wax khasaare ah oo weerarkaasi ka soo gaaray xaaladda deegaanka Lamu ee weerarku ka dhacay ayaana lagu soo waramayaa in hadda ay degan tahay weerarka ay milishiyadka al-shabaab ay ku qaaday saldhiga Simba ee Kenya iyo Mareykanka ayaana imaanaya xilli khamiistii la soo dhaafay ay milishiyadku weerar ku qaadeen gaari basrakaab ahaa oo marayay inta u dhaxeysa magaalooyinka Mombasa iyo Lamu halkaasoo ay ku dileen ilaa 3 qof 3 kalena ay ku dhaawaceen Khadar Maxamuud Xareed VOA Nairobi